Saleban Yusuf Ali Korre wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacdigelinta ee Soomaaliland ahna afayeenka xukuumadda Soomaaliland oo maanta si jiraad ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu ka hadlay wareegtadii uu madaxweynaha Soomaaliland ka soo saaray Hargeysa Club taasi oo hadal badan ka dhaxdhalisay bulshada Soomaaliland waxaana wasiirka warfaafinta Soomaaliland sheegay in ay xukuumadda Soomaaliland xaq u leedahay inay soo celiso dhammaan hantida dawladda wasiirka warfaafinta Soomaaliland oo hadlaya ayaa waxa uu dhii waxaanu aadaysanay oo aad moodaa fikirkeena inay had iyo jeer ku jirto waxa ninka private key leeyahayna inay leeyihiin cid u heelsa hantida ina ka wada dhaxaysaana waxa laga yaabaa inaanay helin cid u hadasha waxaan leedahay caadada aynu ka wantoono dowladnimadu marka la soo ururiyo wax weeye in ummaddu waxa ay leedahay ee ka dhexeeya la ilaaliyo qofka private-kaana hantidiisa loo ilaaliyo sida sharcigu qoray waxaana yar si taagayaa hotelka Hargeysa Club oo Sultan aanu runtii saaxiibnahay oo aad uga hadlay hotelka Hargeysa Club waa hotel taariikhda Soomaaliland ku ah aan oo magiciisu ay dad badani kaan aragna uu dhegta kaga soo dhacay waa meeshii ugu horreysay ee laga dhiso cusbitaalka cusbitaal Soomaaliland ahaan jirtay dad badan ayaan aqoon in lagu bilaabay goobtii ugu horreysay ee cusbitaal Soomaaliland laga dhiso ama Hargeysa laga dhiso inay ahayd Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ninka iyo baadidiis aragtiba ka dhexaysa haddii guri qof loo dhiibo oo markay baahidu timaado tiraalaya dadkii lahaabaa u baahan ama qofkii lahaabaa u baahan ee waxa weeye in loogu celiyo si bilaa turxaan isagoo maraya dowladduna dastuurka ayaa siiya hantideeda inay cid ka kareen karto lana noqon karto mid dadku leeyahayna ay la wareegi karto dastuurka iyo sharciga ayaa siinay jalleecno hantida xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inta xukuumadda uu hadda garwadeenka ka yahay inta hanti ama ay dib u soo celisay ee ummaddu gacanta ku haysay hamaha kaydka shidaalka berbera ayaa ugu horreeyay oo la soo celiyay qaybta dhuumaha shidaalka ka soo nuuga ee maraakiibta kuna shubakaydka hamaha shidaalka oo iyaguna kuwa ugu mudnaa qalabka hubinta tayada shidaalka ayaa iyadana dib loo soo celiyay oo dad gacanta ku hayay taargooyinka kala duwan ee dalka sida kuwa dowladaha dowladda shicibka iyo kuwa qaramada midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa NGO-yada ayaa dib loo soo celiyay dukumentiga wada marista ee lagu dhajiyo muraayadaha hore ee baabuurta ayaa dib loo soo celiyay tigidhada cashuuraha iyo cusboonaysiinta liisimada kala duwan ayaa dib loo soo celiyay adeegyada madaarka oo ay ka mid yihiin rarista iyo soo dejinta alaabooyinka ayaa dib loo soo celiyay kirada soo fadhiisadka iyo kicista ee diyaaradaha ayaa dib loo soo celiyay kirooyinka ku nasanaya gaadiidka ku nasanaya barxadaha madaarada ayaa dib loo soo celiyay hudheelka Hargeysa Club oo ka mid a goobaha taariikhiga ee dalka ayaa dib loo soo celiyay waxaa dib loo soo celiyay madaarka caalamiga ee berbera oo hore loogu bixiyey heshiis dhexmaray jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dalka Imaaraadka Carabta waxaa madaxweynuhu kala wareegay oo aad maqlayseen muddo fara badan hadda kan dadka lahaa dalka lahaa waa meesha taariikhda Hargeysa Club wuxuu madaxweynuhu jamhuuriyadda Soomaaliland la wareegay xarun madaxtooyo aan odhan karo waxay kor u dhaaftay dhowr kilomitir ama shan kilomitir ama afar kilomitir ayay kor u dhaaftay oo dad leeyahay ayuu madaxweynuhu ula wareegay iyada oo ay ku munaasib tahay in dalkani hero madaxtooyo u qalanta oo u munaasib ah sharafta iyo karaamada iyo cisiga
جمهورية الصومالية لا وقت كم قليسين ميلا بدن هذا الكذب لما عن قبل الله ضيع ذلك الله وحي هنتي دولة دولة دولاي إلى إيو وزارة دولة جوده قامنش إلى إيو سيرياش أي الله قصبة إن الديوان جدي هنتي داسي قريتان كذي يدور دوكمنتشرة يدور حبايسن أو ميلك استا فايل هذا هاي وحل الجلية وزارة دا هؤلاء جود أيها قاعدة كويسة أو ذلك هو جم السولة ذلك هو جم السولة هنتي ده مجرد هذا يا ذلك ترى السلطان هو كهر ليلا هو يو جورد السن أو سيد سعود السن أو شقينا يا ودولة لهاي أو مدة كبدا أنت عن قياسه أفرج طبعاً سنة ضاد أما شان يطبعاً سنة ضاد أما لحية طبعاً سنة ضاد قياسه إذا وقاعدة كويسة الدولة دولة هذا سلطان كشرف يا كرامة نو هنا حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تي في حرقيسة.